maalinkii afaraad marinka khazo waxaa ka socda duqeyn aan kala joogsi lahayn oo ay israa-eil geysanayso ilaa iminka waxaa lagu soo waramaya in dadka ku dhintay ay ku dhow yihiin

taniyo sabtidii ay burburiyeen in ka badan labayi labaatan kun iyo lix boqol oo xarumo caafimaad dugsiye iyo masaajido masarna waxaa maanta ku shiraya wasiirada arrimaha dibadda dalalka carabta waxaa laga filayaa in ay war mudan kasoo saaraan duqeymaha aan kala joogsiga laha in ay israil ka fulinayso khaza sawirka guud waxa aan caawa ku eegayaa marinka khaza iyo taariikhdiisa dhow a